إلى اللي إحنا نكون أو صوماليا يا لغو قياسا دلك كون أو دلك كونفر أفريكا بلانكود وحاي دلك نيمادين وحي كدن بيي سنة دي كون سغال بغو سغاشن يافرتي حلقاسي وحاي مركي حرنما دوقاتي دلك نيكونفر أفريكا dhamaantood waxay dalkani ku joogaan qaxootinimo marka laga reebo dad yar oo dalka joogay wax ka badan 10 sano oo xiriir ah oo hadda qaatay jinsiyadda dalka ama deganaanshaha rasmiga ah Koonfur Afrika ma jiraan xarooyin qaxootiga lagu talagalay waxaana ugu wacan dawladda oo mamnuucday in xarooyin dadka la geliyo sababtuna tahay taariikhda dadka madow ee dalkani oo xarooyin lagu karantiili jiray xilligii midabta koorkii qofka Soomaaliga marka uu dalka soo galo waxa la siiyaa waraaq aqoonsi qaxootinimo oo uu dalka ugu dhex joogi karo sidii uu doono qabanna karo shaqada uu doono balse intaas wax dhaafsiisan looma qabto oo aan ka ahayn adeega caafimaad ee dadka guud ay helaan Soomaalida waxay abuurteen shaqooyin iyo mihnado ay noloshooda ku kaalmeeyaan waxayna furteen macdaro ama waxa loo yaqaan sponsor shops oo laga furo xaafadaha isku raranka ee bargii hore lagu karantiili jiray dadka madow waana meelaha ay degan yihiin dad aad faqro ah isla markaasina ay dambiyada ugu badan ka dhacaan iyada oo meelaha qaarkoodna aysan ku oolin saldhigyo ama xarumo dawladeed oo kale macdaarada meelaha laga furo ayaa qofka Soomaaliga waxa ay gelinayaan nolol lagu tilmaami karo godoon isaga oo dhex seexda tukaanka ku dhex noolaada isla markaasina marka dambe dhibana u noqda waxyeelooyin haddii tukaanka lasoo weeraro wax ka badan kumanaan qof oo Soomaali ayaa dhimatay 10 sano ee lasoo dhaafay waxaana ku dhaawacmay kumanaan kale waxaana dalka isaga laabtay kumanaan Soomaali ah oo u barbardhigi waayay wadna kurkurka maalin kasta ay ku wajahayaan iyada oo qofka kuu soo galaya aadan kala garanayn inuu wax ka iibsanayo iyo inuu bastoolad la soo baxayo Soomaalida iyo dadka deegaanka kama dhexeeya xiriir badan mana jirto isdhexgal iyo macaamil wanaagsan oo ka dhexeeya sidaas darteed waxa ay had iyo jeer dhibana u noqday Soomaalida fil dambiyeedyo inta badan laga hortagi karay marka xitaa dadka ay dhigayaan barnaabaxyada ay kaga cabanayaan dawladda kuna codsanayaan adeegyada aasaasiga ee dawladeed sida biyaha korontada wadooyinka isbitaalada iskuulaadka waxa dhacda in carada ay kula duldhacaan tukaamada Soomaalida kuwaasoo la boobo la gubo ama la xiro xiriir xumada ka dhexeeya Soomaalida iyo dadka muwaadiniinta waxa uu gaaray heer aysan Soomaalida kaba warqabin goorta uu dhacayo mudaaharaadka iyo halka lagu dhigayo iyadoo haddii ay taasi ogaan lahayd ugu yaraan ay uga digtoonaan lahaayeen dad badan waxay ku doodayaan in haddii xiriirka Soomaalida iyo dadka muwaadiniinta uu hagaagsanaan lahaa ay qabanqaabiyaasha mudaaharaadyada ka hortagi lahaayeen in ay weeraraan tukaamada Soomaalida inta badan ma jira mudaaharaad Koonfur Afrika ka dhacay oo aan isu rogin mid rabshado wata waxaana jirta in markasta ay iska hor imaadyo gacan ka hadal ah dhaxmaraan ciidamada booliska iyo dadka sida aad arki kartaanba iyadoo uurada iyo qaaca uu cirka isla qabsanayo dhiig ayaa qubta hanti badan ayaa burburta gawaarida ayaa la burburiyaa qasaare la xadla ayaa meeshaasi ka dhasha waxaasi oo dhan ayay Soomaalida bartanka ugu jirtaa tahayna bartilmaameedka ugu nugul dadka la dilay kasagow waxaa jira dad curyaamay noloshooda inta ka dhiman sida wiilkani dhalinyarada ee aad aragtaan ee biraha ku boodaya waxa u soo dhacay burcad Koonfur Afrikaana magaalada East London ee gobolka Eastern Cape kuwaasoo rasaas la dhacay una geystay dhaawacyo curyaamiyay adimihiisa waxaad arki kartaan ninkan kale ee Soomaaliga oo muujinaya meelaha ay rasaasta ka haleeshay waxa uuna ku nool yahay duleedka magaalada Johannesburg mararka qaarkood dukaankiisa maba tegi karo cabsi uu ka qabo dad khaatiraya dartood walaalihiis oo dukaanka ka caawiya kuma aamin qabaan dukaanka dhexdiisa waxaana arki kartaan midkood oo ilimka taagan si uu isaga dhowro haddii ay jiraan dad ku soo wajahan oo weerar ku soo ah xitaa marka uu dhex socdo xaafadda isaga oo gaarna daymoonaya oo irdhaysan ayuu dariiqa marayaa qof kasta oo jidka uga hor yimaadana waa qof loo filayo inuu waxyeelo u geysan karo halkani waxaa sidoo kale ka arki kartaan nin Soomaali ah oo ku nool tuulo ku taala magaalada Cape Town qolka dambe ee tukaanka ayuu ku aruuray oo aanan bannaanka u soo bixi karin cabsi uu ka qabo in la waxyeeleeyo uu yaraan maanta waxa uu arkaa war uu ku farxo oo jaraa'idka ku soo baxay bogiisa hore far waaweyn ayaa waxa lagu soo xardhay ciwaan ah
نور دافا صومالي دينا وورغيس كان لوغو أخرس كبادين يهاي اي ديلسان كاسي او أخرستياشي سيكورو دافيان هل مليان اوقوف وارجيس كاني وامد رقيسة وحرا انت بادن أخرست دادك مدو اي دبقادة هوسا كواسوا دادك اي صومالي دا كان حقا نحسطو inkastoo mar wargeyskan lagu eedeeyay inuu soo qoray hadal jinsi nacayb kicinaya sida isticmaalka kalmadda dadka qalaad hadana cabashooyin lagu gudbiyay dartood waxa uu haatan qoraa warar lagu dhibrinayo dadka muhaajiriinta iyadoo bishan ay ahayd sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay weeraradii jinsi nacaybka ahaa ee dhacay sanadii 2018 ee lagu dilay dadka badan ee ajaanibta ahaa munaasabad arintaasii looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Johannesburg jaamacad ku taalla oo la yiraahdo Fitz University ayaa waxa hadal ka jeediyay xogayaha guud ee ururka shaqaalaha Koonfur Afrika Kusato Mustafafi oo ururkiisa mas'uul ka yahay boqolkiiba 90 mudaaharaadyada dalka ka dhaca faafi waxa uu sheegay in ajnabi nacaybka iyo weerarada loo geysto dadka muhaajiriinta ay ugu wacan tahay faqrinimo haysta dadka madow iyo ku takrifalka ganacsiyada hanti goosadka cadaanka tirada yar sida uu hadalka u dhigay waxa uu ku dooday in shaqalaanta baasan ee haysta dadka madowga ee Koonfur Afrika u dhashay ay qasbayso in ay xoog wax ku raadsadaan ururka faafi oo madaxda ka yahay ee Kusato waxa xubno ka ah 2 milyan oo qof waana dadka ugu badan ee hal urur xubno ka ah adduunka oo dhan sanad kastana waxa ay dhigaan boqolaal dibadbax oo midba ujeeda leedahay banaabixii ugu xumaa waxa uu dhacay sanadkii tagay iyadoo dadka shaqeynayay godadka macdanta ay booliska risaas ku fureen kadibna booliska waxa ay dileen 32 qof sida aad ku arki kartaan muuqaalkani oo adduunka oo dhan ka argagixiyay waxaa lagu tilmaami karaa tallaabada ugu adkayd oo ay dawladda ka qaadato dadka rabshadaha sameeya balse waxa ay noqotay tallaabo ay dawladda ka shalaysay maadaama ay xukuumadda gudbisay isla markaasina ku sigatay in ay la dhacdo marso waxaa jira amaan weyn oo loo hayo Soomaalida gaar ahaan dhanka mihnadooda ganacsiga iyo wax soo saarkooda dhowaan duqa magaalada Johannesburg oo ah xarunta ganacsiga dalka Koonfur Afrika ninka lagu magacaabo Tau Parks ayaa hadal uu ka jeediyay golaha deegaanka Johannesburg ku sheegay in Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta Afrikaanka ay qayb weyn ka noqdeen kobaca dhaqaalaha Koonfur Afrika isagoo ku amaanay dhaqdhaqaaqooda ganacsi sida ay u dhiirigeliyaan isku filnaanshaha dadka oo ah wax lagu daydo iyada oo sidaa tahay haddana waxay Soomaalida ka cabanaysaa in dowladda Koonfur Afrika aysan waxa ka qabanin dhibaatooyinka haysta Soomaalida waxayna sheegeen in booliska aysan tallaabo ka qaadin dadka waxyeelleeya Soomaalida haddaba todobaadkani waxa ay cabasho ugu tageen baarlamaanka Koonfur Afrika iyagoo aqalka baarlamaanka hortiisa ka dhigay dibadbax una gudbiyay qoraallo sida tan ayayna wax u dhaceen waxaan ku qornay in nalaga dilay 900 oo qof waxaan ku qornay in nalaga toobay in ka badan 1700 oo dukaan iyo wax la jira waxaan ku qornay in dad fara badan ilaa 14 qof oo Soomaali ah xabad iyo dib loo geystay daraadooda in dabeelan dibkii jiray oo dhan baan ma taqaanaa ku gudbinay warqadda iyada waxaan kala toon ku gudbinay in dibka isaga ahee jira wax ka qabashadiisa sida ay booliiska u danayaan iyo hay'adaha amniga ee waddanka ka jira in ay tahay si aan ku filayn sidii loo baahna anagu ma doonaynaa inaan u muuqanno mujtamac ka eed sheeganaya mujtamac ay ku dhex nool yihiin mana cabbirayna mujtamac aan ku dhex nool lahay oo dhan inuu wada xun yahay laakiin afcaasha iyo dhaqanka ka imaanaya inta xun ee mujtamaca ku dhex jirta ciddii aan u baahnayn in ay wax ka qabato oo kaalinteedii ka kaabisay in aan xusuusinno sida ay ku imaan kartaan ay tahay inaan dhibkan isaga aan muujinaan isugu imaanay gabadhii warqadda hadda aan u dhiibayna waxay ka socotaa xafiiska madaxweynaha waxa ayna xambaartay aragtidii annaga aan qabnay ee kuqoreed warqadda ayada ah ee ah intaan hadda afkeeda kaga salaxay intaas markaan ka soo gudbo waxaan dareemayaa inaad waqtigiinni faraha badnaa soo horteen waxaan dareemayaa inaad mataqaana isa soo xil saarteen si aad arrintan iyada qayb uga qayb qaadataan waxaa la dhihi jiray waagii hore laa shukri cala alwaajib laakiin zamanka maanta jiray qofkii waajibkiisa garto waajibkiisa gutaa mahadmuda waana kaga mahadcelinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen waxaana rajaynayaa arrintan iyada ah inay saldhig iyo bilowba u noqon doonto waxyaabo fara badan
وأي هبونت هنا قصدنا موضة كان أنت أنكون نولا مجتمع سوماليات بانهاي وعن ذي شيء يا سيدي إنجليز كأفريقيا وقال نولا إننا نقول نولا كنا هل كان يضع وعن هل كان يضع وقول نولا كنا وذي جيب كنا وعن هل كان أقول نولا كنا وحكلية أنا قوتنا إنا قد حيو سوماليا إنا كدو له هاي تلقاس أما عوان كاس وعوان كأوضن ككتشوغنا وحنا كنا قيبسان كرا برشادة وضن كان ساقيا هنكون لقمنا هيكون نولا waxa la doonayaa inaan dib ugu noqono dhaqan fara badan waxa la doonayaa inaan maskaxda ka shaqeysino si aan uga saarno xusuusta xumta ah ee na soo martay waqti aan soo dhaafnay iyo gaarista waqtiga iftiinka ee horteena yaalo oo ku xiran sida anaga aan u hoonkal maanta meesha aan taagannay waa baarlamaanka South Africa waxaan ka koobnahay qaybaha Soomaaliyeed ee bulshada ay ka koobnayd oo dhan waxa la doonayaa marka dareenkeena inuu ahaado mid ku jahaysan waxa ay dadteena ku jirta mar walba waan gudbinay marmaran dabkii isaga ahaa maqoraalkii aan doonaynay inaan ku caqiidana dibkan haysta waan gudbinay dawladda aan u gudbinay hadda waxa ka dambeeyna waxa rajaynayaa inay ma taqaanaa waqtigi uu noo dhamaado si gabagabo yahay dhamaantii waad mahadsan tihiin وانا اذا كم هذا علينا سيده ضغطه بكشان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته رحمن الرحيم waxaan hortaagannahay baarlamaanka dalka Koonfur Afrika hortiisa halkaas ay isugu yimaadeen dad tiro badan oo Soomaali ah oo ka cabanaya dilalka muwaadiniinta Koonfur Afrikaanka ay u geysteen dadka Soomaalida kuwaas oo aysan dawladda waxba ka qabanin isla markaasina la sheegay in dad badan oo dhibaato geystay la siidaayay ama aanan la soo xirin haddaba qaar ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyay ayaa ila taagan oo aan hal su'aal fursada siinaya si ay uga warramaan waxa ay maanta kala kulmeen halkani iyo waxa ay u yimaadeen aniga magacayga Daahir Maxamed Cali ayaa ilaahda waxaan ahay gudiga odayaasha ee gobolkan waxaan halkan u nimid inaan muujino barnaamijkan cabashada ah aan u gudbino dawladda waxaanan ku guuleysanay inaan qoraalka isaga ah gudbino waxaan ku wareejinay gobolka socota xafiiska madaxweynaha oo aan rajaynayna inay gaarsiin doonto meeshii loogu talagalay insha Allahu tacaala adna waxaa la yiraahdaa Axmed Asbuuc Cali waxaan ka mid ahay odayaasha kun dadka ku nool waddanka South Africa gaar ahaan Cape Town waxaan meeshan ka muujinaynaa maanta oo dareenkeenu ahay dhibaatadan haysa inaan baarlamaanka hortiisa annagoo ka wakiila shacabkeena iyo dadkeena dhammaan annagoo kaba inaan dareenkeena ku muujino baarlamaanka hortiisa warqadda waxaa ku qoray dhibaatooyinka kooban dilka iyo dhaca dabagal la'aanta istixgelin la'aanta ninkii hadda ku dhaco hadda kusoo hor istaagaya hadda xataa baliiska u sheegto sidaas baa ku qoreen haddii waa la xiran la yiraahdo beri isugu xiray lacagta banka adiga kaa soo jarinaya asuma aragtaa soo dhigi lahay dhibaatadaas darteed ayaa dareenkeenu ahay waana ku guuleysanay waana ku guul waxna lagaba sida insha allahu tacaala maxaad kala ku daray maxaad kala kulanteen baarlamaanka yaasa idinla kulmay marka horaani magacaygu waxaa la yiraahdaa cabdi axmed cumar cabdi jidow waxaan ahay gudoomiyaha Somali Community Board for the Western Cape waxaan la kulannay warqad halkan waxaan isugu nimid maskax iyo fikir reer Western Cape ayaan isku darannay inta maqan iyo inta joogtaba waxay ahaayeen dad isku fikir ah halkan waxaan ku nimid fikirkeena oo israacsan oo aanu ahayn dad yacni isku ujeedo ah waxaanu gudbinay memorandum oo ku socota madaxweynaha Koonfur Afrika og baarlamaanka waxaana warqadii ku gudbinay baarlamaanka xafiiska madaxweynaha gabar fadhido ayaa warqadii naga gudoontay waxaana rajaynaynaa waxa aan ka cabanaynaa inay istaagaan haddii Ilaahay idmo mudane maxaad ka rajayd salaam alaykum xadiis haashaadan waxaan ka socdaa waxaan ahay coordinator ama isku xiraha Somali Association of South Africa SASA waxaan meeshan maanta ku koobanahay hay'ad kaliya ma aha urur kaliya ma aha oo Soomaalida gobolka Western Cape oo dhan degan oo 20,000 qof lagu qiyaaso waxaanu namidaysay dhibaatada nalagu hayo waxaan rajaynaynaa inaan hore u socon doono waxaan ka rajaynaynaa dowladda South Africa waa dowlad furfuran runtii
dhibaatooyin ha jiraan dambi ha jiro laakiin waa dawladda kaliya inta baarlamaanka hortimaato aad madaxweynaha inuu ku soo baxsan karta maro xafiiskiisa ku atay Afrika weyna noo soo baxeen waxay hadda waxay noogu maqan yihiin inay koobi noo keenaan waraaqdii oo seexeen iyagoo weliba anagu ku qasbin laakiin sharciga ay garanayaan darteed in waraaqaha anagu aan seexnay ee ururada Soomaalida ay seexeen cabashada in uu xafiiska madaxweynaha qof ka socdo uu seexo si hadday madaxweynaha u gaari weydo ay qaladkiisa u noqoto qofkaas isla qofka laftiisi gabadh ma aragtay oo nuga maad celinayna iyo arrimaha iskuuleedka ayaa waxay noo soo ma aragtay jeediyeen inaan koobi ay nasiyaan weyna nagu maqan yihiin koobi ay nooga soo sameynayaan waxaana rajaynaynaa in cabashada gudubtay raggii ugu horreeya odayaashaana sheegeen muwaadiniinta soomaalida ee meesha ila taaganna sheegeen in dowladdu ay wax ka qabato waxaa dowladda ku casanayso dambari gudahood arrinta inay kaga soo jawaabto hadday kaga soo jawaabi weydo sharci maa jira siyaaba aan madaxweynaha ula xidhino kala jirta marka aad mahadsantiin aad xaji aadan uun kusoo gabagabeeyey dadkii aan wax ka weydiinayey haddana waxaa ila taagan nin dhallinyaro ah oo isagu ka mid ah dadkii kasoo qayb galay dareenkaaga iga waran maxaa meeshan adoo soo koobaya maadaama waqtigu uu nagu dhammaaday dareenkayga aada u kacsan yahay waxaa maanta ii muuqata in ay soo baxayso muwaadinkii soomaaliyeed ee xuquuqdiisu ay qarsoonayd ee locationka sida silica loogu duli jiray dukaamanka lagu gubi jiray la dhici jiray in maanta aan u cabanayno madaxda waddankan aan martida u nahay ee South Africa gaar ahaan madaxdiisa sarsare waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ku jira hadda kulan uu la qaadanayo baarlamaanka South Africa waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee sida maalaayacniga loo dilayo ee sida xoolaha loogu leynayo locationka in loo dhaama sidaas waxaan codsanaynaa madaxda qaranka soomaaliyeed gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda inay faragelin ku soo samayso waddankan South Africa habeen kasta waxaa dhimanaya kumanaan soomaaliya oo lagu gubayo dukaamamka iyo meelaha ay ku nool yihiin waxaan ka codsanaynaa madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya inay faragelin ku samayso dalkan South Africa kulana xisaabsanto muwaadinka soomaaliga ee sida maalaayacniga loo dilayo in xuquuqdeenna ay nooga soo dhiciso iyagaa teetal dowladeed watee.